بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. آدي آد باندي سلامي شعبك الصوماليات ميرو البواد شوكتان يقور والبيدي تاي سوى البواد يمق ليسانبا ألكني والريديو وكل مس. آدي آد باندي سلامي لما وحن كادو دونا دور قضب هدي الله هو دولا إدمو tarihi xagee maraya reer nugaaleedku ay doonayeen koow waxaanu ka hadli doonaa dastuurki Puntland furidiisi dadka aragtidooda ka dhiibtay ee page-ka ama email-ku ay leeyihiin parliamentpuntland.com dadka fariimaha u diray intee la eegihiin waa labo waxaan kala ka hadli doonaa laascaano oo maanta si wanaagsan loogu ciiday laakiin shalay nimankii ii dooraha si fiican loogu jabiyay waxaan kala ka hadli doonaa islaantii qaali guuleed ahayd islaantii dhashay ikraan tahliil oo ayaduna gabadheedi intay qalatay sanadkii labaad maraysa kuway ay oran jiday gabadheedi bay ii soo dhicinayaan maanta iyaga xukunka jooga maxay gabadheedi meel ugu sheeg wayeen xasan iyo mahad salaad iyo roob la baahana iyo kuway gabadheedi kuway iilka dhigtay ki iilka dhigay uu ergootoy gabadheedi maal wax looga qabto soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah meel walba aad joogtaan iyo goor walba idi tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba halkani waa radio kulmis runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak kul caam waan tub bixir aad iyo aad baan idin kugu hambalyeeyay waa ku salaamay aad baan ku salaamay dhammaan waa salaamay asxaabteyda qaaliga barnaamijka noo sheer garaya sii gudbiya gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro runtii waxaan arkaynay maalmahan ama waayadaanba in la lahaa taraha waxaa iska leh beesha ciise maxamuud taraha Puntland ayagaa iska leh ayagaa ku dagaalamaya inkastoo shacabka reer Puntland ay codeeyeen 800 oo qofood oo ah gole deegaan iyo 400 oo kun oo codeysay in 10 nin oo ilmo adeera loo afduubo anigu aragtidaasi ma qabo mana ila saxna tarahaasi inuu ceel ku dhacay baan u maleynayaa uusan warkiisa iyo waayihiisu midna joogin waxaa kaaga sii daran dadka u codeeyay dastuurka Puntland in la furo ayaa iyaguna waxay gaarayaan dad ka badan 3 milyan oo qofood oo waxyaabaha galabta isoo geliyay farxadda leh in 3 milyan oo reer Puntland ah ay u codeeyaan in dastuurka la furo ayaduna waa guul weyn oo parliamentpuntland.com waa la soo bandhigi doonaa dadka u codeeyay in Puntland qodobadaas la furo baarlamaankana lagu daro gobolka casayr la gardafuul oo asaguna gobol laga dhigay bari la kala jaray gobol laga dhigay la ansixiyo in halkaasi ayaduna ay gobol tahay waxa la yado taraa ma jiraan haddii aysan dadkaasi ay xabad la soo istaagin oo aysan oran anagu waa dagaalamaynaa haddii yiraahdaan waa dagaalamaynaa qori caaradiisa xukunku imaanaynaa dacidi ka liitay xukumayaan wixii ka liitay xukumayaan anagu kolobana xukumayaan wixii ka liito ama garow way xukunayaan bay ila tahay haddii qori caaradii wax ku doonayaan reer garow way qori caaradii madaxa kaga hayaan ayagu ha xukumaan anigu aragtidaasaan qabaa runtii waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa dadkii ka codeeyay baarlamaanka Puntland emailkiisa dadka ku codeeyay ee ka bixiyay aragtidooda iyo fikirkooda dhiibay dad 3 milyan ku dhawaada ayaa waxay ogolaadeen in baar dastuurka la furo waana soo dhaweynayaa dadkaasi u codeeyay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa anigu dadkii codeeyay baan ka mid ahaa laakiin aragtida 3 milyan oo qofood oo reer Puntland ah inay yiraahdaan dastuurka ha la furo waa aragti qurux badan waana la soo bandhigi doonaa gudoomiyaha baarlamaanka soo bandhigi doona mar dhow waana ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan dadka reer Puntland ba waxaan leeyahay waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka reer Puntland iyo shacabka adina ku roon Soomaaliyeedba waxaa la diidan yahay waxay tahay in dadkaas codeeyay codkooda inta jeebka lagu rito aragtidooda la afduubto marka dadka reer Puntland way diideen aragtidooda in la afduubto waxayna ka doorbideen in aragtidooda la afduubto inay dhintaan bay ka doorbideen waana ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland waxaan leeyahay guuleysta dad aragti fog baad ahaydeen juxa siduu sheegay wasiir juxa wuxuu yiri Puntland iyo 4 wiil oo ilmo adeera baa isaystu yiri shacabka reer Puntland iyo 4 wiil oo ilmo adeera isaysta qof walba caqli u saaxiiba wuu garan karaa in dadka intaa leeg intay codeeyeen haddana liyaado qori caaradii baan wax ku maamulaynaa qof walba oo reer Puntland wuu garan karaa meesha u socdo
marka runtii waxaan leenahay dadka reer Puntland baraaruga oo diida in qori caaradii lagu xukumo taas waa inaad diidan dhahdan ma yeelayno ma aqbalayno mana qaadanayno waay sabti tahay wiil asaaga ah aad iyo aad baan ku salaamay Cabdi soo dhawow Cabdi Qadar soo dhawow barnaamijka noo sheer gareya adiga iyo saaxiibka kale barnaamijka sheer gareya sheertu lacag ma aha komitigu lacag ma aha aragtidiinu inaad gudbisaan lacag ma aha barnaamijka noo sheer gareya oo gaarsiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro siyaasiga Soomaaliga markuu xilka hayo asagaa la raadiyaa laakiin markuu san xilka hayn asagaa bulshada doonta waxaa tusaale noogu filan Xasan Shire Abgaalow oo maanta Swiss gacayte ay garow ku dhex wareysanayso markuu xilka hayna ciidan buu lahaa ilaala ah maantana asagoo hangool wata baa Swiss gacayta wareysanaysa marka qofka markuu xilka hayo inuu ismoodo inuu cirkii dhulka kala hayo laakiin markii xilka laga qaado waxaad moodaa inuu noqonayo shimbir biyo ku dhacday marka runtii way shaqayn weyday go'aankii ahaa taraha mana shaqayn doono tara in wax lagu helo ama xoog in wax lagu helo wax shaqaynaya ma aha shacabku reer Puntland way codayeen aragtidoodii bay dhiibteen si sax ah aragtidooda u dhiibteen fikirkooda iyo aragtidooda soo bandhigeen 10 wiil oo isku reer ah inay afduubaan Puntland u maleyn maayo inay dhacayso mana sugeyno waxaan daawanayay nabadoon Cabdullaahi Maxamed Jibriil oo wuxuu leeyahay waa dagaalamayna Puntland ciidanka aad ku soo guraysa garowe haddaad Ciise Maxamuud oo dowladnimada ka baxdeen waa ka baxnay dhaha anagu dowladnimada shaqo kuma lihin ciidanku dalkay u shaqeeyaan dadkay u shaqeeyaan nabadoonku waxaan leeyahay shalay wuxuu ahaa ninkii dani u gabi jiray buu ahaa maantayna cadiifad baa qaadatay Ciise Maxamuud iyo wuxuu kala garan waayay iyo Puntland war Puntland iyo qabiilka aad tahay adigu ku kala soconadaan kuwii shalayna oran jiray bay ahaayeen ku dayo Puntland ku dayo nimanka saxaafadda ugu jira Ciise Maxamuud sida Dalmar Media garow online garow radio dilay ku rooyay ina geele rag badan oo Ciise Maxamuud oo garow wax ka soo boosti gareya waxay soo boosti gareeyaan inay buunbuuniyaan siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ama aragtida siyaasiyiinta beeshooda ma aha dad rabitaanka Puntland iyo inay Puntland sii jirtay iyo dad rajo kale ma aha marka anigu waagi hore waxaan moodi jiray dad muwaadiniin ah oo ka shaqeeya aragtida saxda ah laakiin hadda markii dhibaatadan ay dhacday oo shaqaaqadan ay dhacday horta sidaaduba dadku markii dhib dhacdaa la isbartaa dadkaasi si fiican baan u bartay hadda ma aaminaba anigu ma daaw xataa ma fiiriyo xataa ma garanaysa wallahi baan fiirin iyo billahi iyo tallaahi ma fiiriyo xataa ma garanaysa marka runtii waa cadiifad baa qaadatay kuwaas idaacadana ma aha suxufiyiinna ma aha waxay ka shaqeeyaan danta siyaasiyiinta Ciise Maxamuud bay ka shaqeeyaan waana Dalmar Media ka kow ah garow online baa ku xigta radio garow waa ku xiga ina geela mid ay yiraahdaan ku xiga waa ilaa iyo 10 Puntland Post mid la yiraahdo Puntland Post ha ku qaldamin ha moodin in Puntland siibood gareeyo ma siibood gareeyo waxaasoo dhan dad Puntland u shaqeeya ma aha siyaasiyiinta beeshooday u shaqeeyaan ma garanaysaa marka ha ku kadsoomina saxaafadda beesha Ciise Maxamuud waa inaan dhahnaa saxaafadda suxufiyiinta Ciise Maxamuud waa inaan ugu yeernaa laanu dadku markay xaaladda adkaataa la kala bartaa ma garanaysaa ma garanaysaa marka walaalayaal dadku maxaa la yiri reerkii kaa dul guuriyo dariskii wax kugu taraa markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa nimankaas suxufiyiinta sheegta ee Ciise Maxamuud ee garowa jooga waxaan baranay markii 10 wiil oo qoryo la ordayay yiri xoog baan idinku xukumeynaa oo caqligooda iyo aragtidooda la duday ma garanaysaa dadka aragtidaas qaba
runtii anagu ma oran karno waa siyaasiyiin, ma oran karno waa suxufiyiin. Reer Bariga waxaan leeyahay suxufiyiin samaysta, idinkuna siyaasiyiintiina kuwa garowa siday u shaqeeyaan ula shaqeeya ayaguna samaysta. Reer Qarnoodku waxaan leeyahay suxufiyiin samaysta, ama websaydyo samaysta, aad soo boosti garaysaan Puntland Qardho, Puntland Boosaaso, sidaasoo kale ah. Idinkuna aragtidiinna iyo fikirkiina aad soo bandhigtaan. Maaha in adigu aragtidaadu u cid marti oga noqoto, maaha. marka waxaan ku dhiirigelinaynaa suxufiyiinta kale ee jooga gobolka Bari iyo Karkaar iyo adilay ku reey mudug jooga iyo Sool iyo Sanaag jooga, ayaguna waxaan leenahay siyaasiyiintiina in aad kor u qaadaan sida kuwa reer Nugaaleedka kale ka shaqeeya, inaad siyaasiyiinta reer Nugaaleedka suxufiyiintooda siday u shaqeeyaan oo kale inaad u shaqeysaan. Waayo anagu Facebook aan ku jiraa, halkaanan joogaad 4 saac, waxaan la socdaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan suxufiyiinta beesha Ciise Maxamuud. Waa niman kaliya u shaqeeya danta gobolka Nugaal bay ka shaqeeyaan, dan kale kama shaqeeyaan. Puntland kale shaqo kuma laha. U fiirsada haddaad doonaysaan, u fiirsada. ma garanaysaa anigu waxaan hubin kuma hadlo, waayo maba aqaan. maxaan cadowad ugu qaadaya, maba aqaanay. ma garanaysaa marka anagu geedi caanalaan ku jirnaa reer Puntland, waxaan ku furaynaa meel rays ah. ma rabno 4.5, ma rabno 6.6. cidda 6.6 rabta iyo qoryaan la ordaaya, xilkan qori ku imaanaya, xil qori laguma imaan karo. Reer Puntland qasab laguma maamuli karo. dadka reer Puntland way hubaysan yihiin, qabiil walba hubu haystaa. haddaad adigu hub haysato, aniguna hub baan haystaa. haddaad adigu doonaysid inaad qori caaradii ku timaado, anigu miyaa igu maamulaysaa qori caaradii? waa maya. marka taasay noqonaysaa in nin walbaba uu yiraahdo anaa amiir wa anta amiir, zubul ximaar. haddaad adigu amiir tahay, aniguna amiir baan hayaa, maamulaysaa. marka runtii waxaan leenahay ha laga waantoobo tarahaas iyo waxa lala ordaayo, ka waantooba. nimanka ilmacadeerada aanahay reer Nugaaleedka waxaan leeyahay ka waantooba. waxaa Hati Burhanek la imaada inaad ururada ka qayb gashaan, dadka aad cod weydiisataan, isku daya inaad dadka cod weydiisataan, dadka aad rabtaan inaad maamushaan oo aad qoriga ula ordaysaan. qori waxba laguma maamule, cod baa wax lagu maamulaa. dadka codkiina wax ku weydiista. xirsi odowaa waa ku maqlayaa, xirsi odowaa waa ku maqlayaa, mawduuc baan ku jiraa isug. marka walaalayaal, runtii waxaanu ka hadlayno waa mustaqbalka 100 sano soo socda reer Puntland. 50 sano soo socda baan ka hadlaynaa, kama hadlayno tara, kama hadlayno. waxaan ka hadlayno waa mustaqbalka reer Puntland, meel walba uu joogo inaan la jihaadno dadka reer Puntland oo aan dhahno